shirkadda Somaliland ka wada sahaminta shidaalka ee General Energy ayaa gobolka Togdheer ka bilowday gurmadka abaaraha, iyadoo 468 booydood u qaybin doonta 450 goobood oo ay shaqada ka wadaan. Mashruucan oo ay fulinayso hay'adda Ambika, waxaa munaasabadaasi deeqda biyaha lagula wareegayay ka qayb galay agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka shirkadda General Energy ee biyaha u qaybinaya deegaanada 419 deegaan ay ka wadaan shaqada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Ku deeqay shirkadda General Energy oo ugu talagalay inay la qaybsadaan dhibka iyo abaaraha dhibaatada kasoo gaadhay bulshada ku dhaqan deegaanada shirkadda General Energy ay ka wado sahaminta shidaalka. Maaha markii ugu horreysa ee shirkadda General Energy ay barnaamijkan ku deeqdo. Imika dabaadii ilaahay dhaw waxa laga yaabaa ceelkiisaan ka horreeyey inaanu bilowno. Ceelkaas oo ceelkii noo caddayn doona in dalkeenna wax ku jiraan inaanu wax ku jirin. Haddaanu soo noqdo hawshan iyada ah, waxaana deegaanku iyo intooy barasaabada labada gobol ee Salaar iyo intooy Togdheerba ay na weydiisteen biyadaamiska inaan ku qayb galno. Waanu ka ajiibnay imikana gobolkan Togdheer ama guud ahaan badan isku qaada labada gobol, waxaa la geenayaa in dhan 819 booyadood iyo bacihii wax lagu shubanayay intaba aynaa shirkadda Ganeel oo runtii codsigii aanu u dirnay si degdeg uga soo jawaabay, maadaama abaar baahsan ay ka jirtay gobolka Togdheer oo ugu daran biyo la'aantu ay ahayd 486 booyadood weeye. Waxaa lakala geynayaa 410 meelood oo bloggii shirkaddu ay ka shaqaynaysay. Duruufta adag ee weli meelaha qaarna roobku ka daayay, meelaha 90% aan weli dadkoodu aan roob helin oo abaarta ay ka jirto oo u baahan gurmad degdeg ah. Gurmadka degdega waa laba qaybood oo qayb waa biyo, qaybina waa wixii dadka qabto daruurigii weeye. Ilaahay baa mahadlay alxamdulillaah inaynu maanta wada joogno gobolkii Togdheer inagoo ka qayb qaadanayna biyo dhaamiskii gobollada ee gobolka. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Ganeel oo runtii hawshan iyo dhaqaalahanba ku caawisay deegaankii ay ka waday sahanka shidaalka. Runtii wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Ganeel mar walba waxay door ka qaataan xaaladaha. Waa Cabdiamiin Cabdullaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.